dad badan oo qaybtood haween oo yeyay ay yihiin ayaa dhoban afafka hore ee isbitaalka magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxana la keenay meedka sargaal lagu magacaabo taliye Ginay oo kamida saraakiisha ciidamada nafla xariga SNM ee Habar Jeclo ninkan sargaalka ah ayaa waxa uu ku geeriyooday dagaalkii tooska ah ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Caynaba oo markii dambe afafka hore ee magaalada la isla soo galay ugu dambeeyna ay ku qasbanaadeen ciidamada nafla xariga SNM in ay isaga baxaan dhammaanba magaalada Caynaba ninkan sarkaalka ah ayaa la sheegay in uu hoggaaminayay ciidamadii saaka weerarka tooska ah qaaday ee aga og markii hore isku dayay in ay madaafiicda ku garaacaan balse helay jawaabta degdegga ah ninkan sarkaalka ayaa la sheegay inuu kamid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan dhankaas iyo nafla caariga SNM isla markaana uu ku geeriyooday dagaalkan tooska ah ee sida tooska ah maanta u dhaxay ninkan sargaalka ameydkiisa waxaa laga qaaday duleedka magaalada Caynaba ciidamada uu wateeyay ameydka soo qaatay waxaana si toos ah loo geeyay oo loogu gudbiyay isbitaalka weyn ee magaalada Burco oo loo arko inuu yahay isbitaalka hadda sida tooska ah dhinacyada ay saameynta ugu leeyihiin ninkan hoggaamiyaha nafla caariga ee SNM ayaa ku mishimay dagaalka sida ehelkiisu ay ku doodayaan isbitaalka Burco oo ah magaalada uu ka soo jeeda ninkan ayaana waxaa si weyn u buuxdhaafiyay dadkii ehelkiisa ahaa dadkii yaqaanay deriskiisa iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah dadka geeridiisu ay taabatay saraakiisha isbitaalku waxay sheegeen in uu yahay sargaalkii ugu horreeyay ee geeridiisu ay ku yeelato saameyn noocan ah isla markaana dadkan tirada badan ay soo buuxdhaafiyaan isbitaalka gudihiisa iyo sidoo kale bannaankiisaba taasoo xitaa ay ka cabanayaan dhakhaatiirta caafimaadku in ay culays saartay isbitaalka oo qaar ka mid ah shaqooyinkii muhiimka ahaa ayba u istaageen ninkan geeridiisa awgiis ninkan ehelkiisu waxay sheegayaan in uu ahaa sarkaal tababare ah oo keliya isla markaana uusan ahayn sarkaal si toos ah howlaha dagaalka ugu tacalluqa waxayse sheegeen markii saraakiil badan ay ku baabi'een gudaha gooja cadde in loo diray halkaas markii dambana uu ka mid ahaa ciidamo ku soo jabay gudaha saldhigga gooja cadde iyadoo si weyn arrimihiisa ay ula socdeen xubno ka tirsan saraakiisha nafla caariga ah ee SNM qaar ka mid ah ehelkiisu waxay sheegayaan in ninkan sarkaalka ah aysan jirin cid la socotay xaaladihiisa isla markaana gurmad u fidinaysa taas beddelkeedna ciidankiisa oo keliya si toosa ay dagaalka u galeen markii dambe ciidamadii u gurman lahaa intoodii badnayd ay isaga baxeenba aagagii kala duwanaa ee dagaalka nafla xaariga tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaana ka dhigaya xaaladan mid si toosa faraha uga sii baxaysa oo aysan dhinacyadu wax badan ka qaban karin tallaabooyinka kala duwan ee nafla caariga qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda gaarka ee la xiriira xaaladaha ka taagan gudaha deegaanka ayaana ka dhigaya saraakiishooda kuwa beylaha ah oo meel walba lagu layn karo dhalinyaro ka tirsan kuwa meydkiisa qaatay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ninkan la mishimay waxay sheegeen in aroornimadii hore ee saaka inta aan subxigaba la tukan uu soo yeeray amar ah in taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane hoggaamiyana ciidamada militariga Somaliland uu amar madaxweyne ka yimid uu ku amray ninkan sarkaalka ah in uu qaado weerar isla markaana marka uu weerar ka qaado uu soo baqabeenleeyo isla markaana ay u tagi doonaan ciidamo gurmad ah oo marka ciidamada xaq u dirirkiisa si ay daba galaan ay heli doonaan ciidamo gurmad ah baqabeenleyntu waxa ay tahay marka la joogo furimaha dagaalka iyo goobaha colaadaha in askartu ay marka hore iska dhigaan cid wax weerareysa oo marka ay rasaas ku furaan madaafiicna ku garaacaan fariisimaha kuwa ka soo horjeeda oo ay kuwaasina soo kacaan oo dagaalka xoojiyaan in ay gadaal uga baxaan goobtii dagaalka ciidamada ka soo horjeedaahi waxa ay markaas moodayaan in ay jabeen nimankan waxayna isku dayayaan in si fudud oo laabla kac ah ay uga daba kacaan hubka qabsadaan ciidan ka laayaan gaadiid dagaal ka qabsadaan markaasna waxaa gelaya ciidamadan gurmadka ah oo iyagu ay ku talagelin si toosa xabadu u kululaanayso taasna ay sababi karto in kuwa kaasoo horjeeda ay jabaan
ninkan sargaalka ee gani lagu magacaabo qorshahaas in la sameeyo ayaa lagu xabad galiyay waxa la yiraahdo adigu weerar madaafiic ku garaac marka xabadu kugu socoto ku dhawaad 40 daqiiqo ilaa hal saac inta u dhaxaysana ka soo bax xabada ciidamo kale oo weerar oo gurmad ku ah oo siina fariirsanaya ayaa galaya dagaalka balse waxay sheegeen dhalinyaradan markii dagaalku uu ku soconayay ku dhawaad 100 daqiiqo in uu bilaabay genay taliya genay in ciidamadiisa uu la soo baxo isla markaana uu dhanka caynaba u soo baxo waxayna sheegeen dagaalkii soo bixidii ay wadeenba in aysan wax badan ka faa'idin oo aysan ba jirin cid gurmad u fidisay iyo cid gargaar u fidisay toona oo si gaar ah howlahooda ay u wateen dhankaas iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga islam isla markaana aysan jirin wax gurmad ah oo ay u fidiyeen waxay sheegeen in ciidamada xaq u dirirka SSC ay awood culus saareen ayna dantu qasabtay in qof walba uu si iskiisa isaga cararo oo ay ka dhacday kabtay ma aragtay ninkan sarkaalka ah ayay sheegeen in uu ka mid ahaa dadkii cararayay dhibaatada ugu weyn ee qabsatayse waxay tahay in ninkan xogtiisa lahayay waxayna sheegeen in ciidamada xaq u dirirka SSC ay si caadi ah u garanayeen gaariga uu wato ciidamada ilaalinaya halka uu ka baxay iyo wax walba oo xogtiisa la xiriirta waxaana si toos ah uga daba tagay ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka oo dagaal uu la galay xabadihii la isxabadeeyey ayuuna taliye genay ku geeriyooday iyada oo xabaddu ay dhacayso taas ayaana sababtay in ay ciidamadii SSC isaga tagaan marka ay arkeen in uu geeriyooday kadibna waxaa meydkiisa qaatay qaar ka mid ah dhalinyaradii la socotay oo dib ugu laabtay muddo 30 daqiiqo lagu qiyaasi kadib goobtii uu uga dhintay taliyahooda sidaas ayaana lagu geeyay meydka taliyahan magaalada Burco oo uu ka soo jeedo ehelkiisuna ay degan yihiin ninka sargaalka ah ayaa waxaa si toosa loogu arkaa in la mishimay mishinkiisana uu ka dambeeyey nuux taani oo la rumaysan yahay in maxamed kaahin iyo muuse biixi ay kula socdaan ninkan lagu magacaabo taliya genay waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sida dirqiga ah uga soo badbaaday dhankaas iyo halaagii ka dhacay saldhigga goojcade 25kii agosto 2023 taasoo muujinaysay in xaaladdu ay si walba ugu adag tahay ayna u muuqato naflacaariga SNM in si walba ay u jabeen si walbana ay u guuldareysteen xogaha aan helayna waxay sheegayaan in la rumaysan yahay in xubnahan kala duwan ee ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ay ka shakisanaayeen sarkaalkan isla markaana ay si toosa u qaadanayeen go'aanno iyo tallaabooyin ah in gebi ahaantiisba la khaarijiyo ninkan sargaalka ah ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa saraakiil fara ku tirisa oo ogeyd wixii ka dhacay gudaha saldhigga goojcade isla markaana uu diidan yahay muuse biixi in uu hadlo kana jawaabo su'aalaha dad badan ay u baahan yihiin in jawaab ay u helaan taas ayaana keenaysay in si degdeg ah loo qarajiyo warqaba TV la soco si aad u hesho shabka isdaba joogga ah ee naflacaariga islaam.